magaalada laascaan oo dii xarunta gobolka sool ayaa waxa soo noqonaya dilal qorsheysan oo lagu ugaarsanayo haldoorka iyo nin garboodka deegaankaasi ka dhaqaaqaya maxaa ka dhaxaya shacabka reer laascaan oo iyo shirkadda telesom oo ay maanta ku gadoodeen xarunta ugu weynayd ee ay halkaasii ku lahayd maxaa loo ogaan leeyahay ilaa iyo hadda cidda ka fulinaysa dilalka qorsheysan ee ugaarsanaysa qori horaadka bulshada reer laascaan warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada laascaan ee xarunta gobolka sool iyo sababta loo burburiyey xaruntii ugu weynayd ee shirkadda telesom ee magaaladaasi gobolka sool ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa soo noqnoqonayay dilal qorsheysan oo lagu ugaarsanayo haldoorka deegaankaasi kii ugu dambeeyey ayaana waxa uu dhacay habeennimadii xalay oo waxaa lagu ugaarsaday cabdifataax ibraahin cabdi hadraawi oo ahaa qori horaadka deegaankaasi dilalkan qorsheysan ee soo noqnoqonaya ayaa xukuumadda somalilan waxa ay ugu jirtaa dadaal inay wax ka qabato inkastoo ay u baahan yihiin si wada jira in gacmaha la isugu qabsado shacabka magaalada laascaan oo dii xarunta gobolka sool ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku jarmaadeen iyaga oo gadoodsan meelihii ay tuhmayeen inay nabadgelyo darada qayb ka yihiin oo ay ka mid tahay shirkadda telesom xarunta ay ku leedahay magaalada laascaan qaybo ka mid a shacabkii gadoodsanaa oo aanu la xidhiidhnay ayaa waxa ay noo sheegeen sababaha ay uga shakisan yihiin shirkadaha isgaarsiinta oo ay telesom ugu horeyso waxaana kow ka ah shabakadaha isku xidhan ee ugaarsanaya haldoorka gobolka sool inay adeegsadaan telefoonka gacanta ee shirkadda telesom kuwaasi oo ay kula kala wareegaan lacagaha iyo sida oo kale ballamaha iyo wakhtiga ay fulinayaan howlgalkooda taasna ay wax ka qaban karto shirkadda telesom oo ah mid ka mid a isgaarsiinta ugu waaweyn marka loo eegayo somalilan qodobka labaad ee ay shirkadda telesom cabasho kaga yihiin bulshada ku dhaqan gobolka sool ayaa ah inay ku qaaligaraysay adeegyada ay bixiso kuwaasi oo marnaba aanay si naxariis leh wax uga iibin waxaana ay iskaga gadoodsanaayeen shirkadda telesom marka laga reebo qalalaasaha iyo rabshadaha saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay kanina waa qodob kale oo ay bulshada reer sool iyo guud ahaanba somalilan kaga cabanayaan shirkadda telesom inkasta oo aan la ogeyn dilalka qorsheysan ee magaalada laascaan ee xarunta gobolka sool lagu ugaarsanayo haldoorkeeda haddana waxaa ku jirta dadaal badan xukuumadda somalilan iyadoo ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee somalilan shabakadan isku xidhan ee sida joogtada ah u midhamidhaysanaysa dadka qori horaadka ku ah bulshada reer laascaan hase ahaatee shirkadaha isgaarsiinta oo ay telesom ugu horeyso ayaa qayb libaax ka qaadan karaa ammaanka iyo nabadgelyada gobolka sool sida oo kalena shacabku waxa ay ka sii gadoodeen sida ay ila xogogaal iyo noo xaqiijiyeen ciidamada ilaaliya xarunta guud ee shirkadaasi ay ku leedahay magaalada laascaan oo iska caabin bilaabay markii ay arkeen shacabka gadoodsan taasi oo keentay inuu khasaare badani soo gaadho shacabka iyo sida oo kale xaruntii ay ku lahayd shirkadaasi halkaaba warbixinaheenna dambe ayaynu ku daah qaadaynaa qaybo kale oo ku saabsan dhacdooyinka gobolka sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed.